wuxuu ahaa kii ugu dhowaa ee ay wehelka ka dhiganaysay laakiin ceeje ayuu ku dilay ka dibna meydkeeda ayuu ku dhex tuura biyo aqoonyahanadii nolosha loo quuri waayey caa'isha abuukar ibraahiim waxay dunida ka lahayd riyooyin badan balse waxaa lagu dhex dilay gurigii ay ku noolayd

inkastoo geerida ay tahay <imitation> mid <imitation> xaqah misne qof kasta <imitation> oo dhimanayo ayaa hadana gabadhan geerideeda ayaa lsku haystaa ayadoo laleeyahay waa la dilay dadka qaarna ayleeyihiin mala dilin balse waxaa awood badan wararka ah in la dilay misna uu dilay wiil ayada la degnaa sida daddhansh dadka qaarna waxa leeyihiin gabadhan wadnaxanuun baa kusoo booday wadnaxanuunb u geeriyota

ilaayo baaritaan laga <laughs> keeno becas meydka gabah wayaaa badan cadayna wuuu cadaynayaa in gabadhan la dilay oo jirkeeda dhaawac <laughs> ba ku yaali karaa haddii wiilkan oo sun adeegsadane sun baa laga heli karaa hadii m gabahan sunna laga <laughs> waayo jir dilna laga waayo dee wiilkaasi dambiilo mah oo isaga ma badelinba marka dadba waa leeyii waxaan aaminsanahay in wiilkaani qolka e gabadhan degnad inuu ku dhex ceejiye dadbaa sidaas leh dadka qaarna waxa leeyihiin wiilkan sun buu siiye gabadhan warka sadexaadna waxa uu yahay dad leh wiilkan waa maskiin gacangudhiiglana maaha gabadhaan ma uusan dirin sdexdaas qodob aba sadexdaas war ayaa magaalada ku jira inkastoo gabadhaan dadkeeda aysan weli soo hadlan jaamacad bay ku dhigan dalkaas masar adaba geerida gabah waaga barr waaa laga bari karaa gabaday rag haladegin oo ajnabi ka ah yan aniga hadalkeygamaa n wiilagadil ku tilmaamayo maadaama uu yahay qof latuhmayo misn xabsi ku jiro balgabahkast waaadihi awiilhbaladeginbldinia ma baabrdbtgeybalwarbiin laga diyaari gabadhan geerideeda kadib e lagmagacaab cayisha abuukar dheere warbixintaasi ayaan isla daawano warbintaanlag cad qaabk waudhaceen ayaa warbint lagcadgb qaabugeeriyooay balse before intaa muuqaalkan daawan kahor qof kasta waxaa ka codsa lahaa in gabadhaani si nimada aa ugu soo ducaysaan inuu lacaaisha abuukar ibraahiim waxay dunida ka lahayd riyooyin badan balse waxaa lagu dhex dilay gurigii ay ku noolayd oo ku yaalay caasimadda masar ee kaahira waxay ahayd gabadh wax baratay balse laguma xushmaynin oo tixgelin kuma helin oo waxaa loo aqoonsaday nolosha qaabkii dilkeeda uu u dhacay qofka geystay sababtii loo dilay iyo waxaa loo adeegsaday dilkeeda ayaan muuqaalkeenna ku fafaahin doona sidoo kale waxaan ka dalbanaynaa inaad u duceyso caaisha siinashar gare oo la wadaag saaxiibadaada kale haddii aad awoodo oo inagu soo biir oo flowhe bijkanasmdi magaalada qaahira ee caasimadda dalka masar waxaa lagu dilay gabarh soomaaliyeed oo wax ka dhiganaysa jaamacad ku taalla dalkaas gabadhan la dilay ayaa lagu magacaabayay caaisha abuubakar ibraahiim waxa ayna ka baxday jaamacadda banaadir oo ku taala muqdisho sida xogtaaan ku hayno waxaa dilkeeda la sheegay inuu ka danbeeyey wiil soomaaliyeed oo ku noolaa caasimadda kaahira ee dalka masar caaisha waxay ku jirta jaamacad ku taala masar allah u naxariise waxa ayna doonaysa inay ka qaadato shahaadada heerka labaad ee masar digrii balse waxaa lagu dhex dilay gurigii ay degnayd nolosha ayaa loo quuri waayey waxaana la dhaafiyey nafta caa'isha rajo wanaagsan iyo mustaqbal ifaya ayaa u muuqday waxaa burburay dhammaan riyooyinkii ay ka lahayd nolosha sannad bil maalin saacad daqiiqad iyo ilbiriqsi walba waxay ku taamaysay inay horumar dhanka nolosha ah gaarto iyadoo ahayd qof aqoonyahanad ah oo mar weliba ku ad adkayd dhanka waxbarashada wiilka dilay gabadhan ilaahi hadda magiciisa lama shaacin waxaa soo baxay warar kala duwan kuwaasi oo sheegaya in dilkeeda loo adeegsado toorrey dhinac kale waxaa la xaqiijiyey sababta loo dila caa'isha waxaana lagu sheegay in wiilka uu doonaya inuu kufsado balse ay ka doorbidday inuu nolosha dhaafiyo waxayna dooratay inay allah raaligeliso sidaas ayaana dhacday oo waa la dila caa'isha caa'isha ayaa degnayd guri ku yaalla caasimadda kaahira ee masar halkaasna waxaa la sheegay inay kula sugnaayeendhallinyaro badan oo soomaaliyeed oo qaarkood ay wax isla baranayeen amba ay isla dhiganayeen jaamacadda guriga waa lagu soo xoomay waxaana guriga lagu dhex yimid caa'isha oo meyd ah waxaana la soo wargeliyey reerkeeda oo ku sugan muqdisho waxaana loo sheegay inay caa'isha geeriyootay naxdin ayay la qaracmeen filowee ayay la noqotay geerida degdega ah ee ku timi gabadhooda caa'isha booliiska magaalada kaahira ee caasimadda masar waxay sheegeen inay ku guulaysan inay gacanta ku dhigaan ruuxii dilka geystay waxa ayna xuseen in ay booliisku wadaan baaritaana ku aaddan dilka ayna dib fafaahin dheeraada ka bixin doonaan ionatiijada baarista caa'isha haddii aan dib u milicisanno waxaa dhalay abuukar ibraahiim abuukar dheere oo ahaa maamulihii hore ee iskuullada alfajri ee ku yaallan muqdisho allah u naxariistay abuukar dheere waxa uu ahaa mid ka mid a lafdhabarkii waxbarashada wuxuuna ka mid ahaa aqoonyahanna soomaaliyeed kuwaas si uu u istaagay inay ubadka soomaaliyeed wax baraan wuxuuna ku geeriyooday qarax ka dhacay muqdisho caa'isha waxay doonaysay in ay buuxiso booska aabbaheed oo ay lafdhabar u noqoto waxbarashada balse ma suurto gelin oo qabyo ayay noqotay ujeeddadii iyo hadafkii ay ka lahayd nolosha allah unaxariista caaisha wuxuu ahaa kii ugu dhowaa <muchos> ee ay wehelka ka dhiganaysay laakiin ceejo ayuu ku dilay kadibna meydkeeda ayuu ku dhex tuura biyo caaisha abuukar ibraahim waxay dalka masar u joogtay diyaarinta heerka labaad ee jaamacadda balse waxaa si arxandarraa u dilay wiil soomaali ah oo halkaasi kula sugnaa sababta uu wiilka u dila gabadhan iyo qaabka naaxdinta leh ee dulku dhacay ayaan kula wadaagi doonaa balse daawada marka hore muuqaalkan layg saaro la wadaaga saataada sidoo kalena marxuumada usoo ducee in rabi naxariistii janna ka waraabiyo aynu gudogalna faah-faahino dheeraada ayaa laga helayaa dil gabadhan soomaaliyeed loogu geysto magaalada kaahira ee caasimada dalka masar marxuumada waxaa lagu magacaabi jiray caaisha abuukar ibraahim waxaana ay ka mid ahayd ardayda soomaaliyeed ee wax ka barata gudaha wadankaasi masar wararka ayaa sheegaya in dilka gabadhan uu geysto wiil kale oo soomaaliyeed kaas oo ugu dambeyn gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada kaahira ee caasimada masar dilkan ayaa ka dhacay guri ay marxuumadan ka deganayd halkaasi waxaana la sheegay in ceejo uu ku dilay kadibna uu biyo ku dhex tuuray taasi oo xanuun badan ku beertay dadkii kula sugnaa halkaasi iyo eheladeeda dhinaca kale qoraal kasoo baxay maamulka iskuulka alfaraaj ee magaalada muqdisho oo gabadhaan ay ka baxday islamarkaana waa ay wax kasoo baratay ayaa ka tacsiideeyey geerida gabadhaani ku timid iyo dilka loo geysay marxuumadda ama maamulka ayaa sheegay in marxuumad caaisha ay dalka masar u joogtay diyaarinta masar waliba qeybta caafimaadka baahda alfaraj oo isku duuban waxay tacsi tiiraanyalo udirayaan qoyska iyo qaraabada ay ka baxda digtooreysa caaisha abuukar ibraahim oo ku geeriyoota wadanka masar oo u joogta diyaarinta masarka caafimaadka ayaa lagu yiri war qoraala oo kasoo baxay maamulka iskuulka alfaraj ee magaalada muqdisho sidoo kale waxa uu maamulka alle uga bariya marxuumadda inuu ka waraabiyo jinnadii firdowso samar iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskeeda iyo qaraabadeeda ma aha dilkii ugu horeeye ee muwaadin soomaaliyeed lagu geysta masar waxaana jira dhacdooyin hore u dhacay oo ka dhacay gudaha dalkaasi oo ay ku nool yihiin soomaali aada u fara badan wuxuu ahaa kii ugu dhowaa ee ay wehel ka dhiganaysay oo walaalkeed ay ka dhigatay soomaalinimona ja ay u dugaashanaysa laakiin ceejo ayuu ku dilay كذبنا الميت كيدي أيوب يقول دحتوري